فنانين تقبل كبنات دير وحيوه سيان كوح لو دياريين كي قيب قاتان برنامج كسبقان خلقان ومدحف كغرنكا وحاو كمدي هاي حروم مهم اه او كبر بورد دقالة دي سوكي سنضا بدان وعيسان شقين حرونتان وحاد دقانات الشعبة حسا اها تيدوان ايان لغا سارة شعبكي si dib u soo lagu sameeyay dhismahan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhismahaas ka sameeyay olol nadaafadeed oo qayb ka ah bil soo celinta madaxafka qaranka gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Aamir ayaa madasha ka sheegtay in gobolka uu qayb ka qaadanayo barnaamijka isxilqaan ee xaruntan lagu dhisayo ee waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir waxaan kala aan ugu soo deeqnay boqolkii shoshiminda oo ugu talagalnay in madaxafka qaranka bismihiisa lagu bilaabo taasi oo keensaday waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir mudane gudoomiye waaxda arrimaha bulshada waa waaxda ugu weyn ee maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee xamar mar walba waxaan diyaar u nahay si isxilqaan ah inaan ku horumarin caasimadda gobolka Banaadir yuusuf indha cadde oo ka mid ah la taliyaasha madaxweyne farmaajo ayaa ka qayb galay ololahaasi isagoo ka hadlay dhismaha madaxafka qaranka ataliya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaan Cabdullaahi Farmaajo runtii ugu casuumay gudoomiyaha gobolku halkan hadda wakiil uga madaxweynaha maadaama aan la taliyaysi ahay waxaan u mahadcelinaynaa runtii gudoomiyaha gobolka xubnaha kale gobolka kuxigeenkiisa iyo barnaamijka isxilqaan waxaan u mahadcelinayaa runtiina waxaan isleeyahay waa intaas lagu soo dhawaano gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqan Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa dhankiisa ka hadlay qorshaha maamulkiisa ee barnaamijka isxilqaan intaas ka sagow maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an si isxilqaanimaha in caasimadoo dhan lagu wada dhiso dibudhiskeeda iyo bilicdeeda sidii loogu soo celinlahaana laga qayb qaato barnaamijkana tan iyo markii madaxweynuhu iclaamiyey si joogta ayaan isbuuc walba u wadnay ha noqoto dhanka nadaafadda ha noqoto dhanka amniga ha noqoto dhanka dibudhiska oo aad ka arkaysaan tiyaatarkii qaranka madxafkii stadium Muqdisho maktabadii dhammaan goobo muhiima in dib loogu dhiseen waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo shacabkii deganaa madxafka oo muddadii aan u qabanay inay uga guuraana ku guuray si isxilqaanimo ah oo sharaf ku jirtana runtii aan buuqna sameynin oo halkaas u baneeyey barnaamijka isxilqaan ee dowladda federaalka ugu talagashay in lagu dhiso xarumo dhowr ah oo burbursanaa tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ayaa hadda lagu bilaabayaa madaxafka qaranka oo maanta halkan olole ay ka sameeyeen mas-uuliyiin ku socda maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha dowladda hoose waxaana xaruntan madaxafka qaranka oo aan muddo soo shaqeyn hadda la qorsheynayaa in dib loogu soo celiyo heykalka ay lahayd salaamaan xaaji cabdiraaji dalsan tv muqdisho